xaflad siyaar sara loo soo agaasimay isla markaana lagu celiimay saarayay gudoomiyaha cusub ee midowga ardayda jaamacadda Ganaan University ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Baydhabo gaar ahaan halka jaamacadda ee ku yaala magaalada Tambaydhabo waxaana ka soo qayb galay xaflada lagu celiimay saarayay gudoomiyaha cusub ee midowga ardayda jaamacadda Ganaan qaar kamid ah gudoomiyasha midowga jaamacadaha ee ku yaala magaalada Baydhabo qayb ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Ganaan University waxa wareenti goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafti ka soo qayb gashay xaflada lagu celiimay saarayay gudoomiye Cabdinaasir qaabka barnaamijyada ardayda bulshada iyo shaqeeyaha ee sportiga ka raad barnaamijyada ama qareen agaamidooda marka tan waxa soo kalmay booqiya arrimaha bulshada ee sheenaa waxyaabo dadka iska badanaya iska dhex garaaya may fadaana intaas in ku badan u horumaran ee deegaanka jaamacadda waxyaabaha ayay taku kordhiya nagata gabagabadii goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee midowga ardayda jaamacadda Ganaan University Cabdinaasir Xuseen Xasan iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Ganaan University Ustaad Xasan Bile Cabdi runtii waxyaabaha aan itaabaday in aan qaadada weyn ka mid tahay in saddex qodob oo si sheegay ustaadkay marnahay madaxday Ustaad Maxamed Xasan Deelo oo haya inii aad maahan ka dhigay saddex qodob saddex qodob oo ah ikhlaas iyo mutabaca iyo waxqabad inig dadaala sadiida sqodob iyo walaal karaanka insha Allah taala ka dadaala doona tan kale way baahayna dardaad ku mid tahay inig ka dadaala tayi nadiif ay leedahay qoyti yari Axmed Baay oo ah gudoomiyaha ardayda ardayda jaamacado iyo iskuulaad ka baa qoron baay dhamaantiin anoo sii sharayna ida ma santiin laba qof afar iyo toban kii ugu horeeyay oo sameysatay ama mid ku sameysatay ilaa inta oo tan soo ahaa marka kan ka mid ah imtixaanahaas sanadkiisiyadkaana waxaa u tartamay dhowr qof waxaana sinkeeda noqday qolada hadda fadhiga meesha Cabdinaasir hogaaminayo waxaan leenahay dhammaan fidrugaas intii hore u haysana anjara markasi waxay qabteen waansiin inta hadda xilka haysana waan u hambalaynaynaa waan leenahay hambalyo guul fiican waxaa guud ahaanba goobta fidiyey dhammaan gudiyada qiibahoodii kala duwan ee uu soo xulay gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Ganaan ee Cabdinaasir Xuseen Xasan isla markaana looga talagalay in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee midowga ardayda jaamacadda Ganaan ee yeelatay Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo